shan tallaabo oo aad ku gaadhi karto hadaf kasta oo aad leedahay nolosha. Ma ku gaadhi kartaa shan tallaabo oo kaliya hadaf kasta oo aad leedahay? xaqiiq ahaan inaad gaadho wax kasta oo aad rabto noloshu uma baahna inaad yeelato awoodo gaar ah oo aanay dadka caadiga ahi lahayn, balse gebi ahaanba waxaad u baahan tahay inaad raacdo tallaabooyin qof kasta oo sameeya uu ku gaadhi karo hadaf kasta oo uu leeyahay, si kastaba tamartiisu ha ahaatee. Iyadoo ay ballan tahay in qof kasta oo sameeya shantaa tallaabo uu hubaal gaadhayo hadaf kasta, haddana dadka qaar awood u yeelan maayaan inay ku gaadhaan hadafyadooda sababtoo ah tallaabooyinkaas si sax ah u isticmaali maayaan. shan tallaabo oo aad ku gaadhi karto hadaf kasta oo aad leedahay. waa kuwan shanta tallaabo ee ka caawinaya inaad gaadho hadaf kasta oo aad leedahay. tallaabada koowaad, yeelo damac ku guba. Warren Buffett oo ah ninka saddexaad ee haatan dunida ugu taajirsan ayaa waxa uu mar yidhi, haddii aanan milyaneer 30 jir ku noqdeen waxaan iska soo tuuri lahaa dhismayaasha ugu dhaadheer ee Maraykanka. Tani waxay ku tusaysaa oo kaliya damaca uu ku rabay inuu ku noqdo taajir ee sida aadka ah u gubayay. Si aad u gaadho hadaf kasta oo aad rabto, ugu horreyn waa inaad yeelataa damac ku guba. inaad hesho damac ku guba waa tallaabada koowaad ee aad ku gaadhayso wax kasta oo aad rabto nolosha. tallaabada labaad, kordhiso cilmiga iyo xirfadaha kaa dhiman. tallaabada labaad ee aad ku gaadhayso hadaf kasta oo aad leedahay waa inaad kordhisato oo aad barato xirfadaha kaa dhiman ee kaa hortaagan inaad gaadho hadafkaaga. tusaale ahaan, ka soo qaad haddii aad rabto inaad noqoto taajir, waxaad u baahan tahay inaad la hadasho oo aad xidhiidh la samayso dhammaan dadka taajiriinta ah ee aad taqaano, si aad uga hesho fikrado ku saabsan xirfadaha iyo cilmiga loo baahan yahay si aad lacag badan u urursato. haddii aad sidaas samayso waxaad hanan doontaa dhammaan xirfadahaasi oo dhan. tallaabada saddexaad, hagaaji fikirkaaga iyo waxyaabaha aad aaminsan tahay. tallaabada saddexaad uguna muhiimsan ee aad ku gaadhi karto hadaf kasta oo aad leedahay waa inaad hagaajiso fikradaha aad ka aaminsan tahay guusha, adigoo fahmaya inaanad ku guulaysanayn habeenno gudahood, islamarkaana ogaanaya in guushu ku timaado ku celcelin badan kadib. sidoo kale, dabeecadaha ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay inaad yeelato si aad u gaadho hadaf kasta oo aad rabtaa waa samir iyo adkaysi. tallaabada afaraad, bedbeddel ficiladaada. ta afaraad, aad iyo aadkan u muhiimka ah ee aad ku gaadhi karto hadaf kasta oo aad leedahay waa inaad beddesho xeeladii iyo habkii horeed isticmaashay markaad guul daraysato. inaad gaadho hadaf kasta oo aad leedahay waxay ku xidhan tahay oo keliya inaad marar badan isku daydo wax ood ku celcelisay ilaa mid ka mid ah waxyaabahaasi kuu shaqaynayaan. iyadoo sidaasa haddana haddii aanad ogaan wixii iskudaygii hore kaa qaldamay, waxaa laga yaabaa inaad ku sii waddo qaladkii hore uun. taasina waa sababta ay tallaabadani u tahay midda ugu muhiimsan ee aad ku gaadhaysa hadafkaaga. mar kasta oo aad guul daraysato, beddel ficiladaada, hagaaji wixii qaldanaa, mar kalena isku day. tallaabada shanaad, ogow waxay guuldarradu tahay oo baro sida looga gudbo. maadaama guushu gebi ahaanba ku timaado ku celcelin iyo qalad samayn, waxaad u baahan tahay tallaabadan shanaad si aad awood ugu yeelato inaad gaadho hadaf kasta oo aad leedahay. waa inaad barataa sida loo aqbalo guuldarrada, socdaalkaagana loo sii wado xataa adigoo la kulmaya diidmooyin badan. dadka qaar ayaa leh dhammaan waxyaabihii looga baahnaa si ay guul u gaadhaan, balse dhibaatada haysataa waxay tahay inay joojiyaan iskudaygooda markay guuldarrooyin yaryar la kulmaan, maadaama aanay garanayn sida loola tacaalo guuldarrada. shantan tallaabo miyay kaa caawin karaan inaad gaadho hadaf kasta oo aad leedahay? hubaal, shantan tallaabo waxay si toos ah kaaga caawin doonaan inaad gaadho hadaf kasta. shantaa tallaabo waa waxa kala saara dadka guulaha gaadha iyo kuwa guul darraysta. inaad guul darraysato macnaheedu maaha inaad tahay qof xun oon qiimo lahayn, balse macnaheedu wuxuu yahay inay tahay mid ka mid ah dabeecadaha waddada guusha loo maro.